waxaanu joognaa xabaalihii magaalada laasacaanood gaar ahaan xabaalihii shuhaadada xabaalahan way dayacnaayeen si caadiyana looma aasinin xaaladda iyo duruuf jirto adag awgeed kadibna qaarna way dumeen oo cagafbaa lagu aaso way dumeen qaarna waxaa gelayey biyaha xoolahaa gelayey way dayac bay qabeen kuwii dumay cagaf baanusoo kaxaynay oo intii laga awooday waa cagaf aanu ku hagaajinay dadkaa shuhaadada ahe meesha ku jira ehelkii ay ka tageen caruurtii iyo ehelkii ay ka tageenoo agoonta ah bal halkan barq waxaan uga diraynaa ah dadka soomaaliyeed gaar ahaan dadka reer laasacaanood in ay ogaadaan sidaa xabaashi loo dayactiray dadkii ay ragga xabaalaha ku jiraa ay ka dhinteen oo agoonta ahaana in iyagana dayaca laga ilaaliyo noloshooda maalmaha iidaha ah waxbarashadooda in laga farxiyo o aysan dareeminin waalidiintoodii ka dhintay oo waxaanu joognaa xabaalihii magaalada lscaanood gaar ahaan xabaalihii shuhadada dadkii ku dhintay dagaalkii ka dhaca aaad a marka waa oo ay yaoo absoco s hore waa agu inti dambe waaa lagu acadeeod marna waxaa lagu say eea gubadle oo magaalada ka ita dhanka abayd wadada weyne alabayd ubaxda qayb ku jirta buurtan hoosteeda oo ilaa sagaalnin meelahaasana way jiraan iyagana laga shaqeeyey habaalaan way dayacnaayeen si caadiyana looma aasinin xaalada iyo duruuf jirtoo adag awgeed kadibna qaarna way dumeen oo cagafbaa lagu aso way dumeen qaarna waxaa gelayey biyaha xoolahaa gelayey way dayac bay qabeen kuwii dumay cagafaanusoo kaxaynay oo intii laga awooday waa cagafanu ku hagaajinay inta kalena

marka qaybtii ugu weyneed baanu joognaa qaybaha kaln oll adhowbay sawirka ka muuqan doonaan waxaa kaloo aan shaqadan soo wadnay toddoba cisho laba cishaa sii hadsan oo qaybo yararoo harsan oo qaybta gubadle xigta oo kale dhanka gubadlah iyobaa hasan shaqadii saasaa loo qabtay waana la sharfay oo wixii ay xabaali mudnayd oo hareecada islaamka aya amartay bay dadka reer lasacaanoodii ay sameeyeen lacagtaa waxaanu ka uruurinay masaajidka layidhaahdo masjidu nuur loo yaqaanay maxamuud diriy burhcad uhan jiray layaamala unaariisth baanu ka ururinay waxay ahayd saddex iyo saddon lawd oo dhaax dhagaxa waxaanu ku dooranay adayg iyo inuusan kharash badan u baahnaynoo haddii ean laga dhigi lahaa dhismana way noqon lahayd niis baa loo baahan lahaa sibid baa loo baahan lahaa wastad baa loo baahan lahaa waana nugulyaha ebdwaxbuu noqon lahaayo hadii amagaariyar jiiroama

usan istus iyo sumcad iyo magac iyo maal iyo masibtoonna aanan ku dooneynin waajibkaa un diinigaa ilahy nasarin aan gudanayno ilaahay anagana nooga dhigo ikhlaasna nooga dhigo camalka iyagaana naga aqbalo intaas baan ku soo gabagabaynaya hal dardaaranaan raacinaya dadka shuhaadada ahe meesha ku jira ehelkii ay ka tageen caruurtii iyo ehelkii ay ka tageen agoonta ah bal halkan baq waxaan uga diranaa ah dadka soomaaliyeed gaar ahaan dadka reer laasacaanood in ay ogaadaan sidaa xabaashi loo dayactiray dadkii ay ragga xabaalaha ku jira ay ka dhinteen oo agoonta ahaana in iyagana dayaca laga ilaaliyo noloshooda maalmaha iidaha ah waxbarashadooda in laga farxiyo aysan dareeminin waalidiintoodii ka dhintay oo qof kasta oo soomaaliyii oo qadiyadan taageersanaayi uu aabbe uu u noqdo booskii uu u galo